علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دواد ورك صباحنما علن سيد ميديا وصباحنما أربعة خضب حساسي أي نصو سعود فضلا نلا تشوك حق حساسي وحا حي لغو قاضي سوي الرد مدهويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو شعبك صوماليا ايا ادو النعي وحالا اركيا بولي صوماليا او سوي الرد مدهويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو جدا رد كفجين ايا سيدوك لغودها قرونك ادن عبد ميلا هواوين او كودقنا ايا قبي اهان بلغ فجين ايا مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو وحا دليلو حتى دربيلي ايا دبسدي حدلا موقال كان وحو عدين ايا ان قبي اهان بكر لغ فجين ايا مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو واد أركتان سوير كميشا او كودغن يهي اسلام مركاسين دادكا خار ايا ادو فيرسان ايا موقالا ايا لغا دول ايا والا فجين ايا واد اجيدان شعبك صوماليات اد ايا او دبسدين اد ايا او نعين مدحويني هوري صوماليا واكاس والا فجين ايا meel kasta mar hadii laga wareego filaa Soomaaliya meelaha madaxweynayaashi hore ku dhigay yihiin oo kaliya ayaa lagu reebaya laakiin meel kasta oo loo isticmaalay kali taliska caadeystay in uu xuku sii joogo wadanka Soomaaliya ayaa laga suulinaya sawiradiisa dad badan ayaa daawanaya muqaala ayaa laga duubaya waad u jeedaan dadku way la yaaban yihiin garoonka aadan cade ee magaalada Muqdisho shirkadda turkiga ah ayaa maamusha ninkaas waa u fuji waayay oo si adag ayaa loo dhijiyay caawinaad ayuu dalbaday taas waxa cadeyn u ah in gabi ahaanba la dibsaday madaxweynihii hore muuqaalkiisa wuxuu dhibaato geystay ayaa la og yahay madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud waxa looga fadhiyaa inuu meel ku sheego ciyaalkii laga iibsaday dalkaas eritrea iyo ethiopia sidoo kale sawiradani ayaa cadeynaya booliis Soomaaliyeed oo fujinaya madaxweynihii hore kale taliya maxamed cabdillaahi farmaajo baangad ayuu u qaatay isla markaasina xoog ayuu u jaljaraya waad aragtaan oo sawirada waad u jeedaan waa nin booliis ah isla markaasina saldhig haysta booliiska gobolka banaadir saldhig gamid ahay ayaa laga fujiyay laakiin taliyaha booliiska waa ay ku dhaafeen maadaama uu wali taliye yahay waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed wuxuuna faash ku jaraya ama maqar boor oo ku sawiran yahay madaxweynihii hore kale taliye maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa qof kasta oo dacwad ka ah in ay maxkamadda u gudbiyaan ama maamulka cusub ee madaxweynaha cusub ee u gudbiyaan si dacwad lagu soo oogo dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan wada jir ahi la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha taagan ee dalka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dowladda cusub iyo maamul goboleedyada dalka waxaa kulankaasi daba socday kulamo uu maalmihii dambe madaxweynaha cusub la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo wakiilada beesha caalamka sidoo kale waxa uu madaxweynaha cusub kulan xasaasi ah la qaatay taliyaasha xoogga dalka booliiska Soomaaliya kaasi uu ka dhageystay warbixin guud oo ku aadan ammaanka dalka Soomaaliya kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray qorshaha hortabinta leh ee xilliga kala guurka ahi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay muhiimadda koowaad u tahay amniga dalka asaga oo taliyaasha ku booriyay dardargelinta howlaha amni ee bulshada loo hayo si kastaba guusha madaxweynaha cusub ayaa ahayd mid aad looga falceliyey iyadoo dowladaha taageera Soomaaliya ama saaxiibada ahi ay aad u soo hambalyeeyeen aadna u taageereen guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la filayaa inuu gabi ahaanba ka hayaamo fila Soomaaliya mana la oga halka uu qaban doono waxaase macquul ahi inuu dalkaasi turkiga ama qatar u guuri doono maadaama uusan dalkaasi joogi karin waxa uuna u baahan yahay inuu soo nasto haddii aanan dalka looga yeerin maxkamad caalami ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa hor yaala shaqooyin aad u fara badan waxaa meel kasta yaala dhibaatadii iyo qarabkii uu geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iminka xasan sheekh maxamuud waxa u dhoola cadeynaya raggii shanta sano garab soo siinayay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana kow ka ah lafta gareen qoorqoor si kastaba ha ahaatee qoorqoor iyo lafta gareen sidii ay moodayeen waa ay noqon waaysay xataa waxaa soo bixi waayay ninkii ay rabeen inuu beddelo maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha koowaad ee doonta laga tuurayo ama tariinka laga tuurayo waxa uu noqon doonaa
lafta garen waxaana ku xigi doono qorqor sidoo kale taliyaasha ciidamada xoogga dalka booliska nabad sugida kuwa lugta laamaha gibi ahaanba ayagana doonta ayaa laga tuurayaa oo waa la bedelayaa rag daacad ah oo danta dalka iyo ummadda soomaaliyeed u shaqaynaya ayaa la keenayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku amartay dilaaga qusle fahad yaasiin xaaji daahir in dalka uusan ka bixi karin maadaama dacwad maxkamadeed ay ka furan tahay magaalada muqdisho oo ilaa dhammaadka kiiska ikraan tahliil laga rabo inuu joogo magaalada muqdisho xataa uusan uga bixi karin gobollada dalka soomaaliya sharciyaqaano ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay in si shaqsi ahay loola wadaagay fahad yaasiin go'aanka ah inay dacwadi ka taalo oo xamar uusan meelna uga bixi karin garoonkana laga dhigay warqado ah in la hakiyo meel kasta uu aadayo wuxuu ku calaacalay in madaxweynaha dooran ee cusub xasan sheekh maxamuud uu yidhi siyaasad lagu kala aarsan maayo balse maxkamadda ayaa u sheegtay in kiiskani uu yahay mid reerka ikraan tahliil uu ka yimid ee uusan ka imaanin xagga dowladda cusub dacwo ma u qabtaa fahad yaasiin shacabka soomaaliyeed ayaa la doonayaa haddii ay dacwad u qabaan fahad yaasiin xaaji daahir inay iska soo xaadiriyaan maxkamadda islamarkaasina la soo istaajiyo haddii ay jawaabtaadu tahay haa iska xaadiri maxkamadda oo sheego dhibaatada lagu geystay uu asagana mas-uulka ahaa si kastaba ha ahaatee garoonka diyaaradaha ayaa la dhoobay waraaqo badan oo digniin ah islamarkaasine xataa uusan dalka gudihiisa uusan u safri karin keliya gudaha magaalada muqdisho inuu ku sugnaado ayaa la amray uusan garoonkaasi ka duuli karin si kastaba ha ahaatee ninkii awoodda badan ku lahaa filla soomaaliya iminka asiga ayaa dhuumaalaysanaya iskaba daa inuu xildhibaan noqdee iminka maxkamadda ayaa kiiskiisa qaadaysa waxaana lagu amray inuusan dalka ka dhoofi karin qof adduunye joogow maxaa aragti ku laaban ayaa hore loo yidhi ninkii awoodda badnaa ee qof kasta ka cabsan jiray ayaa iminka gacan ku gabad ah islamarkaasine madaxda iyo ragga iminka talada cusub qabtay ayuu iminka baryayaa dhinaca kale madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo markii u horreysay maanta tegay xarunta filla soomaaliya tan iyo markii la doortay axaddii lasoo dhaafay ayaa kulan gaar ahi la qaatay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo kulankani oo dhacay barqanimadii maanta ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa is-xog wareysi iyo soo dhoweyn sida ay sheegeen warbaahinta madaxtooyada filla soomaaliya qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geeddi socodka dowladdhiska soomaaliya iyo dardargelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday shantii sano ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa magacaabaya guddi agaasima xilwareejinta filla soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray asna kadib kulanka ku yidhi waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee dalkeena u soo diray dhambaalada hambalyada ahi farmaajo ayaa yidhi asna farxad ayay ii tahay in aan maanta ku soo dhoweeyo madaxtooyada qaranka walaalkay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo aanu kulan booqasho iyo salaan ahi wada qaadanay annaga oo iska xog wareysannay xaaladda guud ee dalka iyo sidii aynu wadajir ugu sii ambaqaadi lahaynay geeddi socodka dowlad dhiska soomaaliya ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaan mar kale u hambalyaynayaa walaalkay mas-uuliyadda culus ee loo doortay waxaana shacabka soomaaliyeed ka codsanayaa in ay si buuxda isu garab taagaan ulana shaqeeyaan farmaajo oo hore u aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambaliyeeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo loo doortay madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya waxa uuna sidoo kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka dhinaca kale madaxweynaha xilka kasii degaya soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa maanta magacaabay guddi qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha cusub guddiga ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka doctor maxamed cabdulaahi ciise waxayna ka shaqayn doonaan munaasabadii xilwareejinta iyo wax kasta oo la xidhiira farmaajo ayaa guddigaani faray in ay si deg deg ahay u diyaariyaan munaasabadii xilwareejinta xilli uu maanta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha cusub ee soomaaliya kulankan oo dhacay barqanimadii maanta sidaan warkayna hore ku sheegnay ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa is-xog wareysi iyo soo dhoweyn ballaaran qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa guusha madaxweynaha cusub ayaa si aad ahay looga falceliyey iyada oo dowladaha taageeray soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii ay u dhacday doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka